ilmaha agoonaa laga biili jiray hantii ay ku dhistaan ma haystaan waxba ma haystaan ii karya songor ay qabtaa gabadha uweyn waa gabadha meesha taagan ilmaheedu waa agoon oo qarxiisoobo ahay xoolaha ku shaqaynaya xoolada inay ahaayeen waxaadhoostukmiintiga gudtay ahaayeen ma fahantay ilaahay awoodda iska leh dabkan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay isgoyska Black Sea ee magaalada Muqdisho dabka ayaa qabsaday goobo ganacsi oo ku yaalla isgoyskaasi waxaana ka dhashay khasaare hantiyadeed oo aad u fara badan ilaa iyo 4 goobood oo ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaalla isgoyska Black Sea ayaa la sheegay in dabku saameyn ballaaran uu ku yeeshay isla markaana uu baabiyay guud ahaan bahantidii ku jirtay kamid ah haweenka halkaasi ku ganacsada oo kamid ahay dadka dabka uu saameeyay ganacsigooda ayaa waxa ay sheegtay in ganacsiga halkaasi ay ku haysatay ay ka korsan jirtay ilma agoon ah isla markaana goobta dabka uu qabsaday ee ganacsigeeda uu ku yaalay ay ku jireen dokumentiyo dhul gabi ahaan bahantidii ku jirtay iyo dokumentiyadeena dabka uu baabiyay waxa ay sheegtay in hantidii ilmaha ay ka korsan jirtay maanta cayr ay ka tahay isla markaana ay u baahan tahay in gurmad loo fidiyo ilmaha agoon laga biili jiray hantii ay ku dhistaan ma haystaan waxba ma haystaan ii karya songor ay qabtaa gabadha uweyn waa gabadha meesha taagan ilmaheedu waa agoon oo qarxiisoobo ahay anaga ilmaheennu waa agoon hadda ilaahay subxaanahu wa ta'aala isagana caawinka sugeynaa xoolaha ku shaqaynaya xoolada inay ahaayeen waxaadhoostukmiintiga gudtay ahaayeen ma fahantay ilaahay awoodda iska leh dukumiintiyada gubta waxa weeye 16 dukumiinti oo 4 tahay labo 20 dukumiinti ay gubatay khasnadii waa taas ee soo arag waxa ku jira mala maantana dhul aad tagtid oo maxay ahayd aad dhigi kartid maxay ahayd anaa iska leh mala dukumiinti waa aad ogtahay dhul waxaa lagu kala yeeshay dukumiinti midka deganta ay aa lagugu soo weeraraya aniga haddaan joogi lahay khasnada shirkadda dukumiintigu ku jiro iyo lacagta waan la bixi lahay maba aanan joogin markii aan tagay intaas soo cararayna waxaan u mid meeshii oo ekab eber oo wax yaala aan la arkin wixii islaam oo gacan noo geysa kale ah noo geysteen dhinaca kale qaar ka mid ah dadkii goobaha ganacsi ku lahaa goobta dabka uu ka kacay oo iyaguna la hadlay Shabeelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen khasaaraha soo gaaray iyo waxa sababay dabkan in uu ka kaco isgoyska Black Sea horta marka la fiiriyo qaasatan meeshaan taaganahay hol cusayd ka baxay markaan arkayna waxa la yiri sidii la sheegayay waxay ka kacay booyada laakiin aniga batteriyada hor ayaan aragnay oo saameen guriga dhan sala qabsatay fartaan guriga dad arkayseen waxaan aad ugu xumahay dad tan yara oo agoomana oo guriga hadda maanta gubtay oo xoolood baabay oo u badnaayeen maanta qasaarada oo siiba dokumentiyo badan oo guriga meesha ku baabay waxa laga xumaado maanta ma heysato waayo shay maanta dhar iska bedelaa xataa ma haysaa ilmo banaanka taagin waxaan aniga maqaati ka ahay qolka ugu horeeyay dabka ka kacay inaan ka koob ahay caradooda soo guray ku shubay intay imaanin khasaar waxaan arkay 3 dhaawac oo 2 saalinta qof u darnaa garaabto ahaa waxa iga sii darantidan badan aan arkay shidaal u badan yahay wuxuu badan yahay dokumentiyada hadda maanta gabadhu meel u raacay hadda booskeed maanta ma taqaan waayo dhulkii xoolihii ku reesan leed ayaa ka gubtay hadda sidaa u jeedaa aniga gacmeyga aniga dhan waa madow waxa waaye waxaan u madowayna waxa maama Soomaaliyeed oo meeshaas wax dokumenti ugu jira oo raadinayay ilaahay dooyd maayna dokumentigii markaa sanduuqii ay soo baxshay oo dokumentigii sanduuqii la jibiyay hadii dokumentiyasha la fiiriyo waxay noqdeen budo waayo sababta dabkii ayaa gubay alxamdulillah iyadana ilaahay bay ku aqoonsatay ilaahay ayaa shareysiyay maanta ilaahay baa ka cishtay alxamdulillah maadaama sidaasaytaan qof maanta wax ay ka qarsoon yihiin male soomaali meel walba joogto social media shaqeeyo maanta wax walba dhuc waa lala socdaa ummadda soomaaliyeed meel walba joogto waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta oo guryaha ka gubtay oo wax la'aanta haysa in la caawiyo gadiidka gurmadka dabdamiska ee gobolka Banaadir iyo Hormuud ayaa gaaray goobta waxaana ugu dambeyntii lagu guuleystay in dabkaasi la damiyo inkastoo khasaare hantiyadeed oo fara badan uu geystay dabkaasi xasan kaafi xaji maxamed Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo master card-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa
lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier.